waftigii ka koobnaa odayaasha dhaqanka ee ismaamulka oromada waddanka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa isla markaasina kulamo kala duwan la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda ayaa saaka kulan waxa ay xarunta guud ee golaha guurtida Soomaaliland ay kula yeesheen shirgudoonka aqalka golaha guurtida oo ay weheliyaan gudoomiyaasha guddi-hoosaadyada golaha guurtida Soomaaliland isla markaasina saxaafaddu kulankaasi waxay ka ahayd dibadjoog balse markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo abaangandhaha guud ee waftiga oromada horkacayay waxaana warbaahinta u sheegeen waxyaabaha kulankaasi daaranaa iyo weliba waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadleen waxaana hadalladii gudoomiyaha aqalka golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo abaangandhaha guud ee waftiga odayaasha dhaqanka ismaamulka oromada waddanka Itoobiya horkacayay ka mid ahaa siyaaradan ay doogu yimaadeen iyo ka warqabka xaaladda Soomaaliland ee ay yimaadeen annaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa waana ku bogaadinaynaa waxaan umadda Soomaaliland in ay la socoto wanaagga iyo wax wada qabsiga ay la socdeen waan ugu yeedhanaa idinkana qoladiina saxaafadda waxay hadda aanu isla soo qaadnay wuxuu ahaa xiriirkiidii wanaagsanaa oo la sii wado wax wada qabsigii oo sii kordha nabadgelyadu ay dowladda xajin bigiisa ka baxaya nabad intuu ku baxo nabad ku soo noqdo ka maaragta ee ganacsanaya ganacsigiisii nabad intuu uu ku doonto uu nabad kula soo eday isagoo najaxay nabaddu faa'iidooyinkaasay leedahay mid walba dan guud bay u tahay meel laba lagaga maarmi maayo nabadda markaa nabaddaas oo nolosha oo dhanba saldhig u ah inaynu si wada jira uga wada shaqayno oo aynu madacsannaa danaheenna iyo horumarkeennu ku jira Karora ogato ko ang kabate umata kanan karkar umata kanan injira umata kanan ujara kulcha ujira ba ujara kulcha jero yo nagi injira te karora karora fatensan ujara kulcha male biya nagi injira te biya jiru singira jiru te biya nami tas gabi kamete karatas gabi umta asidmo umata iyuma ke sabasu indanda munda kenya warri asirtani warri alaylanis hunda kenya nageenya irratti dursine hundi kenya hojjechuu nurra irracha nabaddu dawladdu qorshaha sanadka sanad baan qorshaha ay u dejisata sanad inay dadkooda horumar iyo isbeddel iyo maaragtaye dhaqaalaho kobcin maaragtaye maalgelin waxbarasho dhinac walba qorshaha ay sanadkii walba ay dowladdu ay u diyaarsato haddayna nabad jirin iyo xasiloonidu haddayna jirin meel ma gaadhayaan waxyaabaha ay dowladdu inay dadkeeda ugu faa'iideysa ay rabto marka dhammaanteenba nabaddaas inaynu inagoo wada jira nabadda aan dardar qayb weynaan ka qaadanno oon ka dhiganno boontiga koowaad ayaan ku dardaarmay maxamed cumar daariq Isar TV Hargeysa